到第一个什么动物？ maantaoo kale keliya iguma filin inaan kusoo dhaweeya daawadeyga sababtoo ah saa wada aragna waxaan gaarnay ama abaw dhow nahel laba boqoloo kun oo sabskribe dhankeena youutubeka dabcanna waxaa mahad iskale allah oo ii suurta geliyay inaan muddo kooban laba boqoloo kun oo sabskribe gaaro adinkana o ku mahadsantihiin boqolkiiba boqol oo waxaa ii muujisan garab istaag aanan inaba caadi ahayn daawadeyga maanta waxaan ku wadaa laba jaalanje oo aad u xiisa badan aniga ahaana aan ugu talagalay inaan si hordhacah ugu dabaaldegna xafladeena labada boqoloo kun oo sabskribe dhankeena youtubeka waxana hobaa daawadeyga jaalanjiyadan inaa ka heli doonto ee isku day ilaa io dhamaadka inaa nala gaarto jaalanjigeena kooaadna wuxuu kusaabsanyahay in mister biis iyo ninkan awjeediin ay galaan sharad aad iy aada u adag kaasoo ah ninkaana waxaa lagu dhahaa kaarkan qabso lacag aad iyo aad u badanananka buuxdo ee waxaa isku daydaa inaa iga difaacato doontaan aadkaio aadka qaaliga o ah ogowna daawadeyga miter biis wuxuu weeraro kala duwan ku qaadi doona doontan uu ninkaan dhahay difaaco waxaana laga rabaa ninkan in doontan aadka iyo aada ka quruxda badan oona qaaliga ah dacdohaddii uu difaacdana asagaa la siin doonaa oou ku guuleysanaa laakiin haddii uu difaacan waayo duuntan ninkan waxba ma lahaan doono oo isagoo gacamo maranoo meesha ka tegi doonaa daawadeyga jaalanjiga labaad aan raba inan kula wadaago waa jaalanjigan oo cabsi cabsidiis <muchos> wata wuxuuna ku saabsan yahay asagana in master bis iyo asxaabtiisa ay muddo toddoba maalin ay ku noolaadaan meel goda oo aada iyo aada uga hooseyso dhulka sida caadadana master bis waxyaabaha riskigaa wuu u bareeraa waxayna isku dayayaan in toddoba maalin oo xiriiri ay ku noolaadaan meeshan godka aadka iyo aada ku halista badan saahada <muchas> ila sii dareemi kartaanna waa meel aada iyo aada u riski badan kaaga sii darana waxay meeshaan ku qabsan doonaan jaalanjeed yar yara ama xujooyin inay isku xujaystaan dhexdooda intaanay sii gudagelin jaalanjeedanana daawadeyga isku day inaan ugu soo biirto si aan u gaarna hadafkeena cusub oo ah sedex boqoloo kun oo subscribe dhankeena yutube-ka oky daawadeyga mster bisneycan wuxuu siiyey labaatan iyo afar saac oo wuxuu dhahay isku difaac weerarka goobaadaan kuga soo qaada doonaa labaataio afar saac kadib saan horey kugu sheegana ninkaan kaaraa la siiyo abuku difaacan karodoontaas u kusoo iibsdo isla markiinu ninkaan baxa wuxuu soo iibsanaa kontaynara iyo waxyaabo kaleeto aad iyo aad u fara badan habeenkii edeloon wuxuu dhisaya ninkan difaac aada iyo aad u adag oo doontan ku difaacayo waxaana la gaaraa soobaxi oo waqhtiga wuu dhammaanaa mster biisna ila fiiri madaafiicu soo diyaarsaday oo wuxuu dhahyay boqol baaloota ama boqol xabo oo kala duwanaan waxaan ku ridaa dhanka doonta ninkaanna wuu isku naxaa isla markiina master biisa wuxuu fasaxaa nimanka madaafiicda ridaaya oo way ku bilaabayaan dhanka doonta si kal ilaabay u duqey hooyaan nimankan dhanka doonta oo doontana waa loo yaabaa sababtoo ah waxaa ka xiga waxyaaba aada iyo aad u jalaacsan sida contaynar iyo waxyaabo kaleeto ilafiir daawadeyga dhaawac soo gaaray doonta oo waxaaba ka dhex baxday hal baaloot duqeyntana way socotaa saan wada aragno oo waxay soconayaan muddo saddex saac ilaa habeenkii laga gaaraan waa lagu wadaa markay soo dhammaantana daawadeyga waxay u kala cararayaan dhanka doonta oo ayadaa larabaa in lasoo fiiriy waxayna arkayaan in doonta qaybta qabeyska ee xoogaa burburtay laakiin jug saad weyn maahan oo waa wax la dulqa <mimit> lagasoconaawejigii labaad ee weerarka ninkaan loo sharaxaan waxaana lagu dhahaa waxaa labaatii afar sax kadib doontaada kusoo weerari doonaa shan iyo toban bam oo aad iyo aad u awood badan ee isku day ayagan inaa doontaada ka difaacto ila fiiri daawadeyga mid kamida bamka la baroobeynaa waana aad iyo aad mid u xoog -so badan bal ilasoo hore ayagoo shan iyo toban xaba ah qaraxii sameyn karaan ninkaana daawadeyga habeenkan waa isku hurdaa subix markuu soo kacoona wuxuu bilaabaa inuu isbooyooyin ama jowradyaal aada u badan uu ku wareejiya doonta asagoo weliba raba inuu ka difaaco qaraxyada waaweyn ee kusoo socdowaxyaaba ninkan kudaa oo hadeertaan waxaa u haray keliya sakamo watigan u dhamaaha ugu dambeyn ninka jalenjiga lala galay iyo muster <muchos> biisna xoogaha isku dhaadhaarayaan kadibna waxaa la bilaabaa in la qarxiyo bambooyinka daawadeyga bambooyinka waxay bilaabayaan inay qarxaan weliba si kal i laab ah waxaana hadeertaan qaraxday si aa u wada jeedno sideed xabo kuwo kaloo dhinaay ayagana waa qarxayaan oo hadeertan waxaa dhiman keliya xal xaba ayadana waa qaraxday islamarkan sida caadiga aheyd dhanka doonta loo kala cararaa si loo hubiyey inay doonta fiican tahay in kaleeto aia garn dawadayga oo waasideeda kaliyiina waxaa jira wax yaroo firir ah weerarka saddexaa daawadeyga urow master biis inuu kusoo qaadi doonto waa inuu dab kusoo weeraraa markaan wuxuuna kusoo ridi doonaa bulleero iyo dab iyo waxyaabo kaleeto ayagana badan ninkaanna wuxuu usheegaa in labaatiyo afar saac sida caadada aheed uu heysto uuna isdifaaco islamarkeenu ninkan wuxuu dareemaaa in weerar aada u culus oo kusoo socdo wuxuuna soo gadaa konteynara dheeri ah iyo waxyaabo kaleeto daawadeyga konteynarada ninkan wuu istaajinaa markaan oo wuxuu taagan yahay dabka maba iisoo gudbaayo camalk rbis ugu maaha asoo shaqada wado oo wuxuu tujaabsana in dabka uu kasoo buutin karo kontaynarada iyo in kaleeto cabbaar oo difaaca la dhisayana waxaa soo dhamaaha waqhtiga loo qabtay ninkan oo waxaa lagu leeyahay isku diyaara weerar aad iy aada u culus daawadeyga wejiga koobaad ee dabka waa in bululer luurida dhanka doonta waxaana hal mar lagu fasaxaa doonta kumanaan kun oo bululeer cabbaar ee ku socdeenna wax waa ka tari waayeen oo mar kale haddana waxaa la leeyahay waxaasoo fasaxdeen fallaaraha dabka oo ayagana waa lasoo fasaxaa waana kumanaan sidoo kaleeto falaaraha dabka ayagana daawaygawawaa ka taria oowaxaa la leeyahay diyaariya holaca saxda oo waxaa la diyaarinaa bogsyadan holaca waan lagu ridaa midkan wey lagafaayaan daawadaheyga laakiin midkan kaleeto ku xogaa wuxuu aada ugu dhawaanaa doonta oo weysigatay markaan doonta hubaalna waxaa ah haddii doonta ee gaari laheyd holacaas in ayada dhan ee basi lahayd sababtoo ah isbuunyooyina ku wareegsan ama jooradayaal nasiib wanaagna ninkan waa ka gudubiyey wareeggan oo waxaa lagu leeyahay isku diyaara wareega u dambeeya ahna midka ugu adag wuxuuna wareegga soo socda isugu jiri doonaa nooc walba oo weerar ah ninkaann wlagu leeyahay isku diyaari nooc walbo sida caadae aheedna labaatiyo afar saax kalee la siiyaan oo waxaa laleeyahay isdiyaari daawadeyga ogow inta weerar ee lasoo dhaafay ninkan halmaraa lagusoo wada qaadi rabaa oo ayago weliba isla wada socdo wuxuuna isku dayaa markaan inuu sida ugu fiican uu isku dayactiro oo weliba meel walba uu is dhihi karo waa lagaa soo geli karaa uu iska xiro tan ugu daranna waxay tahay ninkan waxaa loo diyaarsada bamkan oo ah mid aad iy aad u awood badan shan iyo toban jeerna ka awood badan kuwa hore ee la qarxiyeysaacadaaadu badankadibninkahqsa dhamugu dabenwatiga loo qabtaymter biis iyana waa kuwana oo meeshaanay isku diyaariyeen isla markiina master biis wuxuu amraa nimankan oo ah niman qoryo wato wuxuuna dhahaa xabadaha ku fura dhanka doonta oo hal maray waxay furayaan xabado aad iyo aad u fara badan weliba dhanka doonta nimankaanna xoogaa ay rasaasta wadeen wuxuu dhahaa joojiya oo haddana wuxuu fasaxaa qolada bulleerka wuxuu leeyahay kurida ayagana daawadeyga si kal ilaabay uguridayaan dhanka doonta oo dhanka doonta dhan waxay noqonaya wadaguduud waxaa la gaara xilliga madaafiicda o ayaganaa daawadeyga la fiiri midka koobaadaba doonta ku dhacay madaafiic iyo dab kaleo aad u badanaana doonta lagusoo fasaxay dhankeeda oo ninkan waayaaban yahay wuxuuna taagan yahay kuwanya mar lee kaabadbaadsha camal mida ugusii darnaan ninkaan loo sheegaa oo waxaa leeyahay halmaraan kugu wada rideynaa wax meesha yaal oo idil hadeertaanaan lagu wada fasaxay eelafiiri daawadeyga meesha halmare isbadeshay oo waxay noqotay furun caadiyo sababtoo ah waxaa dhacay madaafiic bululeer xabado iyo waxyaabo kaleto aygana aad iy aad u fara badan waxaano idilna dhanka doonta loo ridooya ilaa hadana doonta wabadamsa laakiin qaraxan u dambeeya oo ah qaraxa miinada loo diyaariyay waxaala leeyahay ayadaan haddaa ka badbaado ugu dambeynta waa guuleysaya camal ayadaan hadeertaan daawadeyga loo diyaariya oo qaraxa wuxuuhadeertaan kusii socdaa dhanka doonta wax yar uo qarax sii socdana hal maroo dhaca ila fiiri daawadeyga awoodda uu qaraxan qabo nimankaana koogor waa wada naxayaan kadibna waxay soo aadayaan dhanka doonta waxiis leeyihiin wax walow kaara soo fiiriya camal nasiib wanaagsa daawadeyga doonta sideeda u taagantahay waxaana ninkaan nagu leeyahay hambaliya doonta waa ku guuleysatay fartaan asisar konton kundlroo logu talagalay in doontan uu ku dayactiro waana tanaa daawadeyga doonta ayadoo la dayactiray oo ninkan waa u fadhisaa intaan kadib agajalngalabaad ancolor kuusoo sharaxay hordhiciisa isagana wuxuu ku bilaabana iyadoo mister biis iyo cagta soo dhigayn godka ay ku noolaan rabaan todobada maalin ee soo socoto sancolor kuu sheegayna daawadeyga godkan waa mid aad iyo aad u halis badan dhalinyaradanna waxay u bareereen riiski sida caadada oo aheydna waxay marka koobaad baraadinayaan meel ae biis ama ay saldhig ka dhigtaan si ae todobada maalin hadi ayjoogaanay ugu noolaadaanmeeshaanayna helayaan oo waxay dhahayaan maalintan inta nooga dhimanoo idil waa inaa meeshaan dhisnaa aanu quruxsana dhalinyaradii mster bis iyana waa howlgelayaan oo nin walbo kamida kaalinta uu leeyahio qaadanaa si meesha loo quruxsado loona wada dhisto waxa ugu daran ee la kulmayaann waxay tahay in meel walba ee kala koreyso ayna yar tahay meel siman sidaa darteed qof walba waa inay taxadirtaa haddii kaleeto waa sibxane hooseyna u dhace saan wadaragna daawadeyga nimankan waa dadaalayaan oo waxay soo kacayaan subaxa maalin labaad waxaana lo dhamaantoodainay weli shaqo badan uga dhiman tahay meesha ay degan yihiin waxaana holgelayaa master bis i ninkaan kaleeto halka labadan oo ah mark iyo carolna ay leeyihiin waxaala aadeynaa meeshaas oolka ah oo aadkii aada ku dhareerka badan wayna gelayaan labadoodaba labadan daawadeyga waa wa mark iyo carl waxay gelayaan meel aynan aquulin waax uga horeeyo oo waxay leeyihiin waa kawar dooneynaa camal mster bis ini waa yaaban yihiin oo waxay leeyihiin nimanyo meeshaan kasoo laabta camal laakiin ayaga waa madax adeegayaan saacado kadibna carl i waa soo laabahayaan oo waxay kusoo laabahayaan saldhigoodai ayadoo la dayaac tiray oo qurux badan waqhti badan ay sheekeysahayaan dhallinyaradana wajiifahayaan waxaana la gaaraa subax maalin saddexaad daawadeyga ogow hadafka ugu weyn oo master bis leeyahay waa inay gaaraan salka uga hooseysa ee godka kaasoo ah mid ayaga aad iyo aad uga fog ninkan oo ah nin brofeshonaal ku ah dhanka godgeristaiyo waxyaabahaasaan wuxuu leeyahay soobax ana idin wadaa camal weyna isdiyaarihayaan dhammaantooda oo waxay leeyihiin waxaan fudeed waa camal weyne wada baxaayaan safarkooda ayagoo wateyn meesha mugdigaa tagaayaan oo bulleere daarahayaan waxayna arkayaan mes ina biyo aad i aad u badan oo xoog badan ay marooyaan arinta ugulayaabka badana waxay tahay in halmar nimankaa lagu dhahaaya meeshan biyaha haala rabaa inaa ka dhex baxdien oona dhanka kale u gudubteen wayna wada yaabayan kadibna ragga iska dhigaayaan oo dharkii isla markii ta dhigtaana waxay dhahaayaan waxaan fudeed waa camal master biisaana uga hormaraa dadaal badan oo master biis baxshena waxaa u suurtageliya in jamalka uu ka hoosbaxo uuna dhanka kaleta ugu gudbo biyaha kaaral iyanu isla marka ku dhahaa hay togtiin waa soo gudba camal ayagana xoogaa waa cabsahaayaan laakiin markii dambe khatarint iska dhigaanay soo gudbayaan dadaal badan eeba ayganawaxaana loo sheegaa in keliya ay e toban boqolkiiba soo gudbeen ayna u dhiman tahay sagaashanka kaleeto wayna naxaayaan marna weebay yaabayaan dhammaantooda xoogahayna hore usii socaayan oo ila fiiri daawadeyga markaan meelay ka hoos baxaayaan waa meelo aada iyo aad u halis badansan kalore kuusoo sheegay ayagoo howshooda iska wataana hal mar ninka la socday oo brofeshnaal ku ahay waxyaabahana wuxuu dhahaa dhimanyahu waa inaan laabannaa oo waxaan ku jirnaa halis camal waxaana qasaba inaan laabano una laabanna meeshayna isla markiina dhallinyarada dhammaantood waxay usoo wada laabahayaan saldhig u aheyd oo waxay dhahayaan maalin kalean isku dayeynaa camal haba ugu darnaaday master biis daawadayga aada u dhaarsan yaha wuxuuna taagan yahay ina godka meesha uga hooseyso aada tagaa jirto hadda waxaa la gaaray daawadayga maalin afraad maalintaanna waxay qorsheeyeen inay inta iska qaqabeystaan ay nastaan si lamidana ay qorsheeyaan ayna si fiican u wada fahmaan dhammaantooda shaxda ay ku tagi karaan godka meesha uga hooseyso niyadan waxaa loogu sii dhisaa in meesha u dambeys markay tagaan ay ku arki doonaan wax aada iyo aada uga yaabaya dhammaantooda oo markaan mid walbo kamidwaa لا جلشي رجاء إنه صار كواحد مش قدم بي اللي أو وحي تاجين هين مرلي ما نجيب اللاودين عمل سفر كذا نسيت قرشة هو ما ننت بريء أو ما ننت وحين دلني يرد أن نصها ينسك كل إلابة وحين اللي جرى ما نن شنات داودي قال دلني يرد دمانتو دن وحلها إزدياري أو يود إزدياري هاي مركو سفر كذا باللاودين دمانتو دو وحي هل مر وذا مش إيمانه رمرين ما دام إيه هرو أركين كدمنو وحالة كان ماله إيسن هرو أرك أو وحمر لبات أو هن بروفيشنال ayaabaawaxayna dhalinyarada iyo master biisba isku dayayaan in meel walboo la dhaho kasoo gudbay ee kasoo gudbaan weliba ay iska baaraan raganima dheeri ah hadeertan daawadeyga waxay soo socdeen ugu yaraan boqolkiiba afartan camal waxaana u dhiman lixdan boqolkiiba safarkoodayna sii wadahayaan oo qaar kamida dhallinyarada dhaha intaan kadib biswaa camal oo waa daalnay laakiin waa dhiirigelina horaan loo sii wadaa hadda waxay soo gaareen daawadeyga meeshaan oo la raba in sodon fiid jamal lafaac in laga soo boodo laguna soo dhaco biyahan qaar kamid a dhallinyaradana soo boodaa halka kuwa kaleetal oowaa la farsameynadadaal aada iyo aad u farabadan iyo isdhiirigelin ay isdhiirigelihayeen dhallinyarada dhexdooda waxaa ugu dambeynta u suurtagelay inay gaareen meesheedu u dambeysa oo ah hadafkooda waana meeshaan daawadeyga oo dhallinyarada waxay aada ugu raaxeysahaayaan waxyaabahan quruxda badan oona indhaha uroon markay waqhtigooda quruxda badan qaataana dhallinyarada waxay go-aansahayaan inay laabtaan una laabtaan meeshooda saldhigga waxaa la yaabla daawadeyga intay soo socdeen oo idil waxaa ku dul dhalanay maalinta lixaad oo waa wax la yaab leh maadaama wadadaa hin maalintaan way jiifahaayaan markay soo kacaanna waxay wakhtiga ku dhimanaayaan baashaal iyo boodbood iyo farxaad waxaana la gaaraa daawadeyga maalinta toddobaad oo ah maalinta balanta ahayd in meeshaan laga tago qalabkoodayna meesha ka wada aruursahaayaan waxaana konton kun oo doolar lasiinaa daawadeyga ninka brofeshonaalka ku ahay buurahan iyo hoosgelitaankoodii waxyaabahaas <muchas> aadan ugu farxaa ninkan ugu dambeyntiin waxaana macsalaameyna mister biis oo jaalanjega saasoo ku dhammaaday daawadeyga jaalanjeda amaanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa sida caadada noo aheyd tobankiiba intaysa laheyd mid walbo dhanka kalena waxaa isku daydaan inay shiergalaysayn jaalanjiyida ayda la wadaaga maanta si asxaab kale oo u gaaro ayagana ay nogu soo biiraan mar kalena waxaan kaga mahadcelinaa daawadiyiga maadaama a gaarsiiseen laba boqoloo kun oo subskribe dhankeena youtube-ka daawadoyiga sharafta leh waa ku maadsantaa wakhtigaada qaaliga olow laig nabadgelyo